wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Adare iyo gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeexe xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay kormeer indheendheena ku soo mareen goobaha ay ka socoto qaadashada kaarka codbixinta ee degmada Dar es Salaam. Waftigaasi ay hoggaaminayaan wasiirka cadaaladda iyo gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeexe ayaa waxa ay badi ku soo mareen goobaha laga qaadanayo qaadashada kaarka codbixinta ee ka socota degmada Farweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada, iyagoo tuulo kasta oo ay maraan kula hadlayay dadweynaha ku dhaqan tuuladaasi, kuna dhiirin gelinayay inay qaataan qaadashada kaarka codbixinta oo ka socota gobolka Maroodi Jeexe iyo degmooyinka hoos yimaada. Markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeexe xisbiga Kulmiye, wasiirka cadaaladda, iyo qaybo ka mid ah badi waftigii la socotay. Xukuumadda iyo xisbiguba awoodda waxa uu saaray shanta cisho ee wixii ka baxsan degmooyinka waaweyn oo u badan degmooyinka bannaanka waa la socotaana gudoomiyaha xisbigu inuu bari ku jiro gudoomiye ku-xigeenka shalay ilaa daraad. Waxaanu wareeginay dhammaan hawdkaas uu sheegay gudoomiyaha xisbiga imika. Annagu waadna arkaysaan maan ma fariisano, waxaanu culayska saaray oonu siinay awoodda marka hore degmooyinka shanta cisho oo keliyaata ay ka soconayso in culayska la saaro. Waa qolooyin kale waxaystaan fursad. Sidaa darteeda waftiga culayska u saaray. Waxaad dareemaysaa miisaanka ay leedahay waxa laydinka baahan yahay. Dardaarama harine barumay nagu hadhay, caawaynu haysanaa ilaa galabta. Waxaanu baahan nahay inta halkan joogtaa inay guddi kooban iska sii saarto cid gaara oo intaa hadhay aynu ku ogaano degmada isu urursato, bisato dhalinyada xoogaa wixii socon karaya, beeraha ha la galo, guriguri ha loo tago, ha la gaarsiiyo dadka. Intii isho barumay nooga harsan. Inta kale waxaad la qabtaan un degmooyinka kale Hargeysa iyo meesha goob adeedada ayuumaad la qabtaane. Waxaan leeyahay dadaal sameeya, waxaanu idinku nimiday aanu ku soo noqonayn. Intaaba idin sheegnay maalinta hore, waan idin sheegnay ninkii ugu sheegid badnaa wasiirku ahaa maalintii hore una socnay, yani wasiirku ahaa marka maynu la yaabanayn. Wali waxay ahayd rabadaa inu may soo dhoweyno, yani waa markii la qaatay bay ahayd saaxiib laga qaadanay iyo wasiirku soo qaaday wasiirku siiyay wal ka kaarti aan soo qaatay imikii ahaa Cabdikariim. Waxaan leeyahay dadka xaska ka soo saara isku noqda, waas wada garanaysaan beeraley baa tiin dadka was ka taqaanaan, gurguri baa isku garanaysaan, cidi qaatan wada garanaysaan, cidi aan qaadan wada garanaysaan. Danta waxay ku jirtaa degmadu iyo danta aynu wada leenahay waxay ku jirtaa inaga dadka xaska ka saarna. Meelo badan baa runtii dhinasho badani waa jirtaa, abaarta iyo duruuftu waa jirtaa, oo meelo aan la soo kulanno xagga limaha oo kale wax badan baa ayaa runtii aad barhabgeysa iska jooga, bar meela iska miyi ku maqan, wax badan baa runtii ayaa kala daadsan. Qorshihii balaankii aynu samaynayna in lagu dhaqmaa waa wax waajiba, oo ama gaadiid ha noqoto ama howlgalba ha noqotee, wax isku wada xidhan inay noqotaa waajiba. Haddii taa lagu dhaqmi lahaa oo sideedii aynu u fulin lahayna, waxaa la sidaa 70% maanta way taagan laan lahayd, waayo maanta waxay noo haray waa maanta oo gelin baxay iyo beritoole sanduuq oo la qaaday Hargeysa tagay. Dadka beertan jooga ee kaarka ka qaadan waayey meeshaal afarta tallaabo u jirta, de Hargeysa cid ugu gurkari mayso, waa dhib kale, waa culays dhaqaale oo kale. Intaasi kadib, gudoomiyaha degmada Dar es Salaam iyo ku-xigeenka degmadaasi ayaa waxay waftigaasi ballaaran uga warbixiyeen sida ay uga socoto qaadashada kaarka codbixinta degmadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa warbixin kooban ayaan idin ka siin doonaa dhammaan goobaha sanaaduuqdu ay degmada Dar es Salaam yaalaan. Waa 12 goobood, 12 goobood arqabada fara badan ayaa ka jira degmada Dar es Salaam, waayo waqtiyadii abaarihii ayaa weli ay Dar es Salaam abaartii dadkii ku soo qaxay roobabkii yaraay hore ayaa calafkii yaraay xoolaha la cunay, kabacdina iyagiina qaxoontibay dib ugu noqdeen dadkii ku soo qaxay. Wata waxa weeyaan halkaa dadaal badan bay u baahan tahay in laga sameeyo dadkaas sidii loo soo guri lahaa, oo waxa weeyaan qaar baanu abaarsa ka soo guray ilinta ka qaatay, waan dhowr iyo toban aanu keenay, qaar kale isku ururinaya iminka meesha masalaha la yidhaah, haddii aan Ilaahay raalli ka noqdo aan doonaynaa inaan gaadhi aanu dirna iyagana. Si habsamiya ayay u socotaa marka laga reebo goobo dadka soo ka diiwaan gashame ee ka qormay ay dadka guuriya markaa oo beeshu degantay ahaayeen, oo nacamtii dadka markaad weydiiso mid salax la agtiisa yaallo, qaar burca lagu sheegayo, intaa kala fogaanshaha mooyaan, taasoo aanu weliba isku dayna bal telefoonada isticmaalo. Idaa hadda si fiican bay u socotaa, idinkuna waxbaad soo aragteen oo dhulku waa soo indhaindhayseen.
حمسة جامح حسين أوو تلفيشك عالمي جاي ستار هرجيسا.